waxa maanta magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil lagu qabtay xalfada dib u furista diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee gobolka saaxil waxaa la munaasabadaasi ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka saaxil iyo sidoo kale maamulka gobolka saaxil iyo ka degmada berbera iyo saraakiisha ugu sarsareysa komishinka qaranka ee somaliland ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha komishinka somaliland waxaanay sheegeen muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee 13-ka bisha ka qabsoomi doontaa dhammaanba degmooyinka kala duwan anigoo ku hadlaya magaca komishinka doorashooyinka qaranka waxaan idinka mahadcelinayaa sida sharafta leh ee waqtigii laydin qabtay ugu timaadeen madashan xafladda dibufurka diiwaangelinta waayo diiwaangelintii horena u soo galay diiwaangelintani waa updating tii hore unbaynu maaragtay aan dibufuray oo waxyaabihii naga dhinnaa aynu ku daraynaa diiwaangelintu waxay noo bilaabin doontaa 13-ka bisha tan waxay qaadan doontaa muddo 4 maalmood haddaba waxaa taa raacdaa yaa isdiiwaangelinayaan dadkii qaatay kaarkii 2016-ka looma baahna inay isdiiwaangeliyaan waayo haddii mar labaad isdiiwaangeliyaan waxaa ka gubanaya codkii hore oo wuxuu u arkayaa sistamku qof 2 jeer isdiiwaangeliyay oo kale waxaanu digniin buuxda siinaynaa dadka kaadhadhkoodii haysta ama yaanay haysanin ee hore isu diiwaangeliyey inaanay mar labaad u noqon diiwaangelintatan waxa kale oo ka reeban dadka caruurta ah ee aan da'doodu gaarin 15 saddex gobol waa isku mid salaag iyo gobolka sool iyo gobolka saaxil tiradeedu way isku dhoweyd berigii dhoweydaa la qaatay 80 baynu ahayn qaarna waabay naga sii hooseeyeen qaarna midna waxbayna ismaynaan dheereen 2000 waxaan idinku boorinayaa in aynu diiwaangelintaa qaadano oo aada loogu dadaalo qaranka Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan gobol kastoo ay joogaan waxaan leeyahay diiwaangelintu waa inoo muhiim dalkeennay muhiim u tahay magaceennay muhiim u tahay walaalayaal isdiiwaangeliya isdiiwaangeliya anigu halkii aan ka mas-uulkaanba ka hadlaya amnigaan ka hadlaya horta amniga gobolkan saaxil waxa weeye 9 goobood waxaanu diyaar u nahay 9-kaa goobood inaanu ka hawlgalo amnigoodana aanu sugno waxaa kaloo la socodsiinayaa mataqaanaayay dadweynaha reer saaxil haddii aan communitygu nala shaqaynin annaga ka booliis ahaan waxba ma qaban karno waxaanu gacan buuxda aada uga baahannahay dadweynaha reer saaxil ayaanu aada uga baahannahay doorashada codbixintan maanta ama dibufuristan diiwaangelintana waxaan ku boorinayaa dhammaan dad gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xayirka degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan iyo bare saako gobolka saaxil doctor axmed maxamed xaashi waxaanay shacabka ku wacyigeliyeen inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee somaliland maanta waxaa laandheeraha oo runa oo laandheeraha saxda ah ninka maanta kaarka qaata ee isu diyaariya codbixin kaasaa ah kaasu baa faani karaa kaasaa sheegi karaa inuu 2 nin la soo baxayo inuu 5 nin la soo baxayo inuu 1 mid ku eeg yahay weliba inta dee lagu faanaa reeruhu sheegtaa ilmaha yara caawa dhashay odayga gaboobay toona lama tiriyo waxaa la tiriyaa mudakarka yaa col hortegi kara baa la yidhaahdaa doorashadu waa col wey col baa la hortegayaa waa la cad goosanayaa maanta inoo taala maaha doorasho doorasho albaabkeedan furanaynaaye waa diiwaangelin wey qof kastoo hanle iyo qof kastoo wax doonaya iyo qof kasta oo mas-uul ah oo maanta jecel in isbedel ka dhaco dalka maanta xorriyadiisa gacanta ku haystaa biraha iyo communicationka ha wadaan ama shaqooyinka kale ee na dhex maray ee aanu xukuumad ahaan kula shaqaynaynay ha noqoteen waxaan uga mahadcelinayaa sida fiican ay shaqadoodu u socoto iyo maamulkooda wanaagsan ee heer gobol heer degmo iyo heer qaranba leh geliyo oo sugaanu 2 jeer isdiiwaangeli qodobka labaad waxa weeyaan goobbedel iyo kaarbedel goobbedelku waxa weeye sidii la sheegay 23-ka degmo ee dalka ayaa loo kala guuri karaa qof waliba degmaduu doonuu qaban karaa berberayntuu ka guuraa buu sayl tegi karaa qof halkaa degi karaa ka dalban karaa kaarkiisa degmo kasta oo dalka ka mida buu qofku tegi karaa u bedelan karaa markaa taa goobbedel baa la yidhaah kaadhbedel baa jira kaadhbedelku waxa weeye dadkeennu easy come easy go
وحي بلاشة ما حافظان كاركا آبا لو توري دادك 30 40 50 إني كنو هذا ما نوك عبسي قبرنا كاركي توري آن هينين سيدا درتيد شرق وحينا فريا موقف كي كو عضينا يا إنو كار هايستو كمشكا واحا قصب كنو قطي إن دادكا كاركي لو بدل وحي iyaguna dalban doonaan 14 casho ee 32 ka digmo oo kaliya bay oolaysa ee kaarbadal buu dalban doona macnuhu samaha in meeshii si laga bedeli doono berberu imanaya kaarbadal buu dalbanaya laakiin halku ku cudayn jiray baa loogu qoray tuuladiisii uu la tagay hadhow ma sadigi karno goob kasta oo meel ka sanduuq lama geeyin karo dadkii kaan kaloo bay waa inay degmooyinka isugu yimaadaan kamtii ismaan ali real tv berbera